غادي يسد هذا عاوة برامج كي زمزم إبرهان وقايبتي ودن بيسا وانا حساب بدنات زمزم وحي كهالي دون تأرم بدن صور بدن او ان رقفيف وطو ايان ودرق ما اقران كار انو براها بلشيد صوري قدانو لكن عود سيباي ودر تأيكا عود سنيسو انو صور راس استعمالين جعل كيدو محو كدن بي هالكو مري حيث كسو قانتا هادا نين سوماليات محيكا امسانتا برنامج كينا و قيبتي كواد قيبتي لواد قيبتي سدحاد بعاوة إذن ودر لما يستير دونا هالحلقة إنكا قليق دونا سياد برنامج كوكو بوغتا دابا جعيلك القاهره ولا قيلي زمزم نوي كقيلين مسوي كفرحي يعني انك هذا داهن برامج كور دمايسترن قيبتي لوادي قيبتي سدحد عاوه كغبكته يدو هذا لو كل كلول هذا الرحمه له هذا لو علس بدن ماشي عاد كغدا ودونتان يدو ابال شيغه دونت زمزم حياله او قبطي انكستو دمرك وحيسا هور لوغه ديريي si socdo si aan arinta aan ugu kordhalo madama ay wax badan isbedeleen ayaan waxaan la xiriiray Samsung oo ku soo joogta magaalada London si bal arinta aan wax ugu ogaado arintan aan bal aan dadweynaha ugu soo gudbinay sida wax u dhaceen sida sabab jacaylku waxa way waa falaar mar meel marna uu hagaaga marna ma hagaago kama garan karno xaaladu say tahay annama ka hor dhici karo wala arintu saan ogaano bal Samsung ayaa nooga shakeyn doonta Samsung kusoo dhawo wuxuu ahaa mid aad iyo aad meel sare gaaray oo labada qof aad mooday kuwa meel wanaagsan oo aad isdhigi kartid waxa ka dhala karo Uber farxad geliyay labada qof bal arintaas aan ugu kurgalno ilaa jacaylku waxa way waa dareemi kartaa waa halis sidii qabrigii jacaylku qur'aankan ku mariyay allahayo qiyaamiyo esti qabrigii jacaylku kale iyo jacaylkii waayada aad dareemi kartiin bal Samsung bal ha nooga sheekayso jacaylkii meeshi uu gaarsiiyey say ay dareemayso xilliga oo burhaan la hadlo bal nooga sheekay assalaamu calaykum burhaan wuxuu ahay wiil wanaagsan oo qadka aan ka bartay facebook aan ka wada hadalno ani asaga xariir aad u dheer oo na dhaxmaray haddeen waxaan ugu imaaday magaalada masar waxaan isla tagnay iskandariya waa sheekaysanay waa isfahanay waa noqday familka oo noqday waxaa timid dalka masar waa sheekaysateen bal maxaa ka sheekaysateen waxaan ka sheekaysanay xariir jacayl xariirka jacayl aan ka sheekaysanay waa isku fahanay aniga oo familka u noqday familkan rabay inaan u sheego bacdeen aan aroos uga dhiganay arooskii farxaddiinii bal wax ma nooga sheegi kartaa farxaddii aad dareemi jirta markaad qoraaladiisa ama kula soo xiriir maxaad dareemi jirta farxad aad iyo aad u weyn aan dareemi jiray waan ku farxi jiray aniga waxaan aniga asaga farxadan ku wada nooleen dad farxad kuwada sheekaysto qosol iyo farxad kuwada seexdaan ahayn isagana marka meesha joogo farxadu ku seexan jira annaa farxadan ku seexan jirna dad isku wada qanacsan ahayn qancintaas micnaha barashadiin ilaa waxa waaye dadku marka isbartaan qofba qofka kale ma yaqaan micnaha maxaad ku aamintay burhaan aan la dhihi karaa aminaada intaa le wallaahi wiil soomaaliyeed waaye aniga waan aaminay ani asagana dad marka horeba dhaar ismarsiyaan ahayn oo ay qiyaanin anigana ma ku qiyaanaya eh iyo aamin anina waan ku aaminayaa ay ahayd marka dadday saas ahayd adigu inaha ma aaminta jacaylku dhab ma ka ahaa mise madadaal ayuu ka ahaa
waan aaminay aniga jacaylka dhab ayuu iga ahay, laakiin asaga dhankiisa ayaa wax ku jireen. Macnaha ku jirid iyo ku jirid la-aanba, macnaha xiriirkiina cabaar buu socday ilaa dhowr bilood buu socday, ilaa muddo adi sanad ku dhow buu socday. Marka maxaa isdhihi kartaa inta aad xiriirka la-ahayd, maxaa dareemi jirtay jirkaada, maxaa dareemi jirtay? Wallaahi waxaan dareemi jiray farxad aad u weyn, sababtoo asaga wiil aan waxba haysan oo ahay oo maqaayad ku nool, asagana farxadaan geliyay, noloshiisa farxadaan geliyay. Waxbaan usoo diri jiray lacag, aan usoo dhiibaa biilkiisan siinayay, nin nolol wanaagsan aan geliya u ahay, anigana way farxad gelin jiray. Marka farxaddaasi ma la dhihi karaa waa mid ay farxaddaasi mid wax badan noloshaada ka bedeshay, maadaama London joogtay, asaga Qaahiro joogay, wax badan ma iska ka bedelay? Haa, wax badanaa iga bedeleen maayo, sababtoo aniga asiga sheeko jacayl waxaan u qaaday aad u weyn, ilaa hadda marmarka qaar markaan soo xasuusto waa ilmeeyaa. Ma xasuusta jacaylka dartiisa la ilmeynaysaa? Xasuusta jacaylka dartiisa aan u ilmeynaya, sababtoo nin intaas oo bilood aan wada hadlaynay ka bacdina wax ka imaadeen, waa dareen kartaa adiga. Adiga jacaylka marka ma jacaylkii dhabta ahaaba, ma kii hablaha Soomaaliyeed lagu yaqaanaa tahay oo ahaa bal ninkan Afrika joogo, inaha haddaad guursatana sidii micnaha de nin Afrika joogo kale aad sidii aad doonsi oo kale inaad micnaha aad u doonaysay, mase jacaylka dhabo ka ahaa, maadaama raggu waa idinka baryaha oo aad bay taas idin kugu dhalila, maadaama qurbaha wadamada reer galbeedka aad ku nooshay? Sax waaye inaan ragga anaga aadan u dhalinay, sababtoo anaga markaan waa jeclaaday nin aan jeclahay u ahay, waxaan maqaayadii aan dhahay ha ka shaqeyna biilaan siiyey, biilaan u bilaabay, markaa imaanayana mobeelkiisa laptopkiisa waxaasa u keenay, hadiyadan u keenay. Maasha allah, marka waxaa lagu dhihi karaa jacaylku marka adiga keliyama uu kugu koobnaa, mase asaga waa ku jeclaa xilliga? Xilligaas wuu i jeclaay asaga, jacayl oon aniga xeehatoodayoon uu iisoo bandhigi jiray, waxaan u malayn jiray inuu jecel yahay. Hadiyadda markaan ku keenaya xataa wuu farxay, wuxuu ugu soo dhaweeyey farxad aad u weyn, wuxuu ugu soo dhaweeyey ubax, ugu soo dhaweeyey farxaddu igeliyey inaba caadi maahayn. Taas marka ma la dhihi karaa waa niilo cuyuumi oo il baa jecelkiinii dib u dhiga? May wax in la yiraahdo ma jiraan, xeehatooday waxaa jirto waxyaalo oo qofka bini-aadamka uu isku bedeli karo, asagaa isbedelay. Markuu isbedelayna aniga soo bixitaankii iyo safarkii aan diyaarsaday dib aan ula noqday. Daad dib ula noqotay farxadda intaana aad doonaysay, marka ma sabri weysay inta aad libinta ka gaaraysid, mase dad ayaa idinku dhex jira isleeda? Wallaahi dad aan ugu dhex jiro isdhahayaa, sababtoo jacayl aad u farxad badanaa ani asaga aan marnay, bacdeen farxadda dadka markay wada qaybsadaan inay meel iskula noolaadaan ay jecel yihiin, marka waxbaana soo dhex galay, laakiin insha allah. Jacaylka noocaasa markaad maqashid, markaad taleefonkiisa soo dhaco, markaad asaga maqashid, maxaad dareemi jirtay? Waxaan dareemi jiray farxad, sababtoo jacaylkaygii ay soo wacay, waan farxi jiray, familka waan kasoo dhex bixi jiray, qolkayga jiifkaan soo geli jiray, asaga meel aan hadal iyo waxba ka dhaweyn aan kaga sheekaysanay. Maasha allah, marka waxaa dhihi karaa waa jacaylku ha guuleysta ayuu ahaa. Marka guushiin ayaa rajaynaysa adiga mar walba inaad jacaylkiin oo noqdo mid guul oo waaro oo ubad qeyb qaba lagu kala dhala, adigu rajaynaysa sooma? Haa, aniga waxaan rajaynayay farxad aad u weyn inaan hooyo iyo aabo noqono, intaasaan sugaayay, haddana way ii noqonaysa. Misdhihi kartaa Burhaan ragga uu kaaga duunaa? Burhaanna aad iyo aad hadalladii iyo intii aan isdhaafsan jirnay, nin Soomaaliyeed oo hadalladaas oo kale idhaha ay weligay ma arkin. Marka ardayba saas tahay farxaddaas jirtay, marka labadiina faamil, marka maxay dareensii jirtay faamilkaada markay ku arkaan adoo problemsan, faamilkaada markay ku arkaan adoo jacayl ku haayo, faamilkii maxay dareemi jireen? Faamilka waxay dareemi jireen gabadheeni nin maxaa ku dhacay, faamilka markaas uma sheegin, markaan usoo bandhigi lahayba asagaa dhibaato keenay. Marka faamilka waxay dhaheen
gabadheeni maxaa helay, maxaa ku dhacay, maxay la murugsan tahay, waa lay weydiin jiray. Tii lagu weydiin jiray maxaa aad u sheegi jirtay? Ani waxaan u sheegi jiray wiilgan ayaan isjecelnahaan dhihi jiray. Burhaan aniga maraan la xiriiray wuxuu ii sheegay inuu aad ku jeclaa, inuu wanaagaada uu jeclaa, inaad horumartaan inuu jeclaa, xumaatana oo ma jecelkii asaga uu ku qabay ma markaad xiriirka lahaadeen dee jecelka siduu ahaa oo jecelka asaga uu ii qabay jecel aada u farxad badan oo ahay, aada ii farxad geliya oo ahay, aniga anoo faraxsan aan ka seexan jiray. Laakiin waxaa aniga asaga isku fahmi weyn oo keliya, isfaham la-aana jirta mee jacaylka sidaas awgeed waxay ahaytooda u jeestaas. Haddii jacaylku uu saas yahay oo qofba qofka kale oo aaminay oo meel fiican la wada gaaray, libintiina la sugayay, maxaa libinta iska bedela isleeda? wallaahi aniga libinta waxaa iska bedelaan isleeyahay markii oo hal qof keliya oo jacaylka uu ku noqdo qofka kalena ay ka jiifato, waxa uu wada socdo ma jiraysa umaleyna. De oo ku jeclaa dee Zamzam markii aan asaga wareystay, asxaabtiisa la xiriiray, waxaan la ii sheegay inuu aada kuu jeclaa, inuu raashinka inta badan diidi jiray, inuu walwal badan kuu qabay. Marka maxaad aada isleedahay waa isbedelay? waxaan isleeyahay oo isbedelka keenay in asaga uu qof kale kusoo baxday, oo asaga qofka oo la sheekaysan jiray, hore ula sheekaysan jiray, laakiin anigu waa jeclaay, cuntada wuu diidi jiray, laakiin qofkii yaa u dhaweed nolosha wuu la qaybsan. Marmarka qaarkood waxaa la sheegaa in sawirkaada uu horyaali jiray, in qaxweynka markuu tago qofka dalka oo jacayl dartiis la ilmay jiray, ku xasuusan jiray. Marka intaasoo dhan marka maxaa bedelay? waxaa bedelay aniga inta markaan imaaday dadkii asaga oo ibaray oo saaxiibadiisa ahay ayaa ila soo socosiyey oo ii sheegay inuu gabar xariixi sameeyey, saas la-adligeedan aniga u bedelmay oo qalbigayga uu dhaawacay. Asxaabtiisii asaga ayaa macnaha aad kula soo xiriireen, macnaha sii kula soo xiriireen ma taleefon ba sii kugu dareensiiyeen macnaha in ninkan wax isbedeleen oo guur galay say macnaha kugu sheegeen? waxay iigu sheegeen adduunka waa la hormaray, hadda kamera igu tuseen Facebook aniga asaga wiilka ka wada hadli jirnay, messengerku iiga soo duubay wuuna ii soo diray. macnaha ma sawirkii gabadha mase sidee uu kugu soo duubay? waxaad idii sheegtay markaad dad sheekaysanayn in cod oo iyada u duubado gabar kasoo dhexhadashay, marka shakiga ma taasaa kugu abuurtay? wallaahi iyadoo hadalkiina aan qabo taasna waay shaki gelisay, oo waxaan usii aaminaa waxay tahay asagoo cod ii soo duubaya inay qof kale ka ag hadashay ay xabiibi dhahday. intaas ayaa hadda leedahay jacaylka waa ku burburiyay? haa, intaas ayaa uu ku burburay, sababtoo ay qofkii adiga nolosha uu kaala dhexeeyey markaa nolol kale ay soo gasho waxbaa dareemaysaa, waa fogaanaya. macnaha waxaad ii sheegtay in sawir iyada iyo asaga laga soo qaaday oo gurigooda fadhiyo sawir lagu xaday, laga soo qaaday, lagu soo diray. marka dadka noocaas oo sameeyey asxaabtiisa ah ma sawirkaas kuu soo diray? sawirkaas ayaa arrintaadan kusii caddaato jacaylkaadi iyo farxaddii iyo dhibkii uu aqabay, macnaha markaasaa go-aan ka gaartay? markaasaa aniga markii sawirka la ii soo diray oo xeet caddayntii aa arkay, horena hadal aa u maqlay, saas la-adligeedan aniga qalbigii iiga dhaawacmay oo ani asaga isku khilaafnay. haddaad iskhilaafteen ma ka goysay nooligii aa sii jirtay? haa, haddii uusan xiriir jirin oo laysla hadlaynin, lacag cidna uma soo dirayso soomaaha, aniga lacag uma soo dirin. aniga waan xanaaqay, waana ka carooday, bloggaana saaray. qabiya gabadha mase saaxiib bay ahayd? gabadha sida la ii sheegay wiilasha ay ku dhaheen wuu qabay. oo waaba gabar uu qabay oo lacagtaadii ayuuba ku aroosay ayaad aaminsantahay?
زمزم هذا أنا كل كفتة ما صارت كان جعلكوا علي را لو دقوا في صاحب كان جعل صورة أي إسلام صدان إيو حرير مركا صورة هذه ما براها بالشدة ما هو استعمالي سي أو على هذه إيو بروبلم كوا أبور والله صورة دي هو هيا حتى صورة وحجر أن كرم إيو حان وطو هو هيا لكن ولي واحد أصابنا ديجا ملاهن لكن أسمع هو حكوا جرتوا إنه تبي هو صار نقله ما يليسه تا أنا كتاس ما يلي سبتو يعني كناك أنا هاي ناك ناك كلام يليسه لا أبني سما لا هي أبني مديدني لكن أنا كقف كده نو حنا هاي نلا شيسة كعند كويس ما عندنا نلا الأسرة أو دعوة حري أديك أنا أتري أنا أديك وصفة عصب برضو نسون حقين إن أنا أرماها سميكر مركا تعمل ليك رغلاف كنو قبلها واسه حرتو ويري تاس او ان ان لين وخري و ربي انينا وا كو رجو اناي ان ان نينكيغا ان وته او ميل اسكول ودا نولانو لكن اسغا مريي اني ان او هاي بيرن واي جعيلكو هذا واحد جرو قربها دك قبدينا يوروب كو نول يو ويلش افريكا كو نول دباتو وين بايد دختالو كا دباتاداسي سيده لو خالي كرا walaahi dibaatada suuxay ee ku xalibsmaysaa saaminsana aniga markaa raayigeyga ka hadlo in ay qof labada qofood ay isku kalsoonaadaan isna aaminaan jacaylka hadda jiro isma la dhigi karaa waa jacayl interesia wiilishina been ay sheegaya gabdhahana been oo waa interes oo labada qof interes bay hadda ku wada socon jacayl dhaba ma jiro kii qaysii leylo kale walaahi kii qaysiga leylo kale hadda ma jiro waxaa jiro jacayl la yiraahdo igu danaysa anagoon kugu danaysanaya waxaa la yiraahdaa xataa baby cash iyo baby love waaw baby cash iyo baby love lacagta adi ayaa naa kale lagu masruufaya waa micnaha micnaha taa bal weliga inta aad jecleyd jacaylka ku hayay weliga muhiim ilin ma kaaga timid burhaan dartiis afkoos waa iga imaaday in badan aan ooyo laba maalmood aan ooynayo aanan guriga ka soo bixinaana cunto cunin jacayl aad guys hadda gabagabadeenni iyo barnaamijkeenni maxaad dumarka soomaaliyeed kula talinaysaa qurbaha ku nool jacaylku inuu waaro ma jecesha wallaahi waa labada qofood markay daacad isku yihiin waa jeclahay inay isku waaraan laakiin markii ay sidaan oo kale ay dhacdo waxaan dhiilaa gabdhaha soomaaliya qurbaha ku nool naftiina ilaa adiga qofka aad ogaato iska ilaaliyaan dhiila aad baan kaaga mahadcelinayaa zamzam wareysigaasi aad qaaskaana siisay waxaan ku weydiinayaa waa bobliga muusoma ka dhigi karaa barnaamijkan bulshada inaan usoo gudbiyo si dhacdadan maadaamaan xala ka hadalnay aan bulshada aan ula socodsiiyo dhibka dhacay iyo jacaylkii meesha ku dambeeyay sida iyo nabaadiino